Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa in maanta uu gaaro magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Arrimahan waxaan ka wareysanay wariyaha Cab Axmed Cabdiqadir Yaro Baydhabo ku sugan. Dadumaasuntahay waxa maanta la filaya inuu magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yimaado Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ah markii ugu horeysay inuu imaado tan iyo markii loo magacaabay xilka Ra'iisul Wasaaraha Federaalka ee Soomaaliya. Waxa aad loo adkeeyay ammaanka, waxa xilligan socota gabangabada lagu soo dhaweynayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyadoo magaalada wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo dhexmara lagu dhajiyey boorar aad u waaweyn oo sawirkiisa kaasoo ku xadhay yihiin erayo ay ka mid yihiin kusoo dhawow magaalada Baydhabo Janaay. Marka si gaar ah loo eego ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey iyadoo xalay ilaa iyo saakay dhaqdhaqaaqaasi laga dareemayey. Ciidamada amniga ayaa taagan goob walba oo ka tirsan magaalada Baydhabo, weliba isgoysyada muhiimka ah iyo baraha kontrool ee laga soo galo magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shacab aad u fara badan oo weliba u badan hooyooyinka ka imaanaya 12 xaafadood ee magaalada Baydhabo haddaba ay diyaar ku yihiin iridka hore ama laga galo madaxtooyada loona sii maro garoonka diyaaradda ee magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka qayb galaya soo dhaweynta Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo la filayo isagu inuu la hadlo shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta. Sababaha ka dambeysa ee imaatinka Ra'iisul Wasaaraha ayaa ku aadan sidii uu kagala hadli lahaa madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya arrimaha doorashooyinka iyo geeddi-socodka doorashooyinka 2020 maadaama dhowaan la filayo in ay bilaabato doorashada xubnaha labada aqal ee aqalka hoose iyo aqalka sare. Inkastoo weli ay dhiman yihiin maamul goboleedyo weli aanan soo gudbin guddigii doorashooyinka sida Puntland iyo Jubbaland oo kale, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo horey ay u gudbiyeen dowladda federaalkana iyaduna sidoo kale xubnihii u mateli lahaa dhanka doorashooyinka heer federaal ay gudbiyeen. Marka ujeedada ugu weyn taas ayaa ah. ومسان يحيي أحمد عبد القادر يرو مركان مدحويني هوري سوماليا حسن شيخ محمود ياكو إذية تليا نيسا كشاقين تدومين تسياسة دا سوماليا حسن شيخ محمود مدحويني هوري سوماليا وكاقب قليه برنامج دود وداقا كاسو يسوى قبن قافسي حارونتا تلسو جدين تسوماليا دا ياكو إذية تليا نيسا فهد ياسين إنو كشاقين يدومين تسياسة دا سوماليا مدحويني حسن ياكو تلمامي فهد ياسين إنو هوري أدوميي sida uu hadalka u dhigay madaxtooyada Soomaaliya xilligu agaasimaha ka ahaa, sidoo kalena uu hoos geliyay hay'adda Nisa iyo waliba ciidanka booliska Soomaaliyeed maadaama uu ku daray ciidan ka tirsan hay'adda Nisa. Inta wuxuu ku daray hadalkiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan marna yeelin in siyaasadda Soomaaliya la dumiyo isla markaana dib loogu laabto halkii markii hore laga yimaaday. Inaan saaxiibannahay dadkan iyaqaanin oo Fahd Yasiin la yiraahdo Cali iyo Jaamac Caase kalama jirto milkiilo waa la yiraahdo. Waxaan qabaa murta dadku inaanay waxba aan la isku buugdibin oo la qarmarinay sida wax u yihiin wax walba magac ay leeyihiin inaan u bixinaan rabnaay. Fahd madaxtooyada uu agaasimo ka noqday waa la ogyahay wixii madaxtooyada ka dhacay ninkuu agaasimaha ka ahaa. Hay-adda nabadgudu tagay waa la ogyahay wixii nabadgudu ka dhacay uu kala diray nabadgudu waa dumiyey. Dumintii uu dumiyey ayada keligeed ma dumiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed waa dumiyo nabadgudu ku dumiyey. Maantana siyaasadda waxa dumiyey waa asaga waay wiilkaadi ambasador alaaw magacayda ila tagtaaga ma jecelida waa runta waaye waa sheeginaay adaa keentay milkiila marka waxaa rabnaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan saaxiibkay Fahd wiilkayga disaster uu ka shaqeeyo waay. Waana u sheegnay caawana bablia hoos waa ugu sheegnay bablina caawaa ugu sheegaynaa siyaasadda oo ciidamadii xafiiskiisa ka shaqeynayay doorashada maamulana uu leeyahay waa dumi siyaasadeed waay. Meeshana khusaysa waaye amniga waxay eedeeyay ada khaas iyo dad khaas iyo waajibaad khaas midaan annagaa diidayno waxa maanta loo shirayay oo biri loo shirayay biridaba loo shirayay ka mid tahay siyaasadda dalkan in la dumiyo ma ogolaanayno.
mashruuxinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore u sheegay in madaxda ugu sareysa ee dawladda ay wadaan kala dhantaalida haykalka dawladnimada ee Soomaaliya mar hadiiba yiraahdeen gudida doorashooyinka ay ku dareen xubno ka tirsan nisa iyo shakhsiyaad ka socda xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha taa bedelkeedana ay doonayaan in dib loogu laabto gudida la magacaabay si ay doorashada u noqoto mid la aamini karo Abdulkarim Hussein Guuleed iyo waliba gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo waliba midda doorasho Zakariya Maxamed Salaad Abdulkarim Hussein Guuleed gudoomiyaha xisbiga Sahan ayaa kulan la qaatay xalay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi kulanka ayaa waxa looga hadlay xaaladda uu dalku marayo sida loo heli karo hanaan doorasho oo cadaalada iyo in gudiyada doorashada ay noqdaan kuwa lagu soo xulo hanaan lagu wada qanacsan yahay labada masuul ayaa sidoo kale waxa isla soo qaadeen in doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo horaanta sanadka soo socda iyo dabayaaqada sanadkan ay noqoto mid ku dhacda si wanaagsan oo aysan ka dhicin wax qalalaasa gudoomiyaha aqalka sare ayaa dhinaciisa sheegay in loo baahan yahay talo wada hadal ah isu tanaasul iyo heshiis loo dhan yahay si loo helo xasilooni hore loogu socdo Cabdikariin Xuseen ayaa isna sheegay in ay muhiim tahay helidda xal waara oo degdeg ah ay gaaraan saamilayda siyaasadda si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay geesta kala qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay waxa uu shir uga furmay magaalada Muqdisho inta badan shirkan ayaa diirada lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka iyo dib ugu laabashada gudiyada dawladdu u magacowday in ay maamulaan doorashada kuwaasi oo qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ay qaadaceen in ay maamulaan doorashada ayagoona sheegay in aysan doorashada noqonayn mid xor iyo xalaal ah inta gudiyadan ay joogaan waxaana ay tilmaameen in gudiyada ay filaa Soomaaliya u magacowday in ay maamulaan doorashada 2020-2022 ay ku jiraan askar ka tirsan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya shaqaale ka tirsan xafiiska madaxweynaha farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxa soo gaaray musharaxiin badan kuwaasi oo u sharaxay qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyagoona kulamo gooni gooni ah isla qaadanayay sidoo kale kulamo la qaadanayay xubno ka tirsan dawladda iyo madaxda maamulada Xirlaaliyaha guud ee qaranka ayaa madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay wax ka qabtaan cabashooyinka laga qabo garsoorka deegaanadooda Cali Cilmi Salaad Xirlaaliyaha guud ee qaranka Suleyman Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan horumarinta garsoorka guud ee dalka Xirlaaliyaha ayaa maamul goboleedyada dalka waxa uu ka dalbaday inay hirgeliyaan nidaam garsoor kana jawaabaan cabashada ka imaaneysa dhanka garsoorka garsoor federaal ahaan awoodeena iyo kabaastigeena iyo maskaxdeena iyo aqligeena waxaan ku bixineynaa inaan ka shaqeyno inta anaga nooga aadan in garsoorka Soomaaliya oo dhan uu hormaro waxaan halkan jeclahay inaan uga baaqo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay ayaguna talaabada geesinimada leh ee dowladda mudan qaaday ay ku daydaan ayaguna aan aragno inay ka jawaabaan codsiyada uga imaanaya xubnaha iyo madaxda garsoorka dowlad goboleedyada kale oo aan markasta anagu aan booqano aan u jeedino eriyooyinka iyo waxyaalaha loo baahan yahay in lagu horumariyo waxaan rajaynayaa inaan garsoorka Soomaaliya uu guul gaaro guusha uu gaaray garsoorka Soomaaliyana sida ogtiin waxay saldhig u tahay horumarinta dadka Soomaaliyeed maxaa yeelay garsoorku wuxuu qaban karaa wax aysan qof kale uusan qaban karin waxaad xalin karaan adiga oo qof kasta si kasta hadii la yeelo qofna uusan waxba ka qaban karin buu garsoorku wax ka qaban karaa marka waxaan rajaynayaa in arinta markasta dowlad goboleedyada ayuuna aan aragno inaan sidoo kale to dhagaxdhiga u sameeyaan in horumarinta u sameeyaan garsoorkooda garsoorka Soomaaliya cadaaladiisa toosan dadka Soomaaliyeedna loogu wada adeegayo sinaan iyo cadaalad iyo sharci oo sareeya hadalka xeerlaaliyaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhawaan xilibanada golaha shacabka baarlamaanka ee meel mariyeen gudiga adeega garsoorka markana boosaaso
lamaha amniga ee Puntland ayaa xal howlgalo waxay ka fuliyeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalkan waxa iska kaashaday ciidamada booliska BSF iyo waliba BF waxaana ujeedku ahaa xaqiijinta amniga Boosaaso sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska qaybta booliska gobolka Bari. Howlgalkaas inta uu socday waxa xaafada kala duwan ee magaalada Boosaaso laga ururiyay hubka sharci darrada ah iyadoona bacaha madaw laga fiiqay gaadiidka qaarkii oo isticmaalaya wadooyinka Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa dhawaan lagu qaban doonaa doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya taasoo haatan diirgarowgeeday uu socdo. Waxaana dhawaan booqday isla Boosaaso taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Xijaar waxa uuna soo eegay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo waliba ciidamada loogu talagalay sugidda doorashooyinkaasi. Dhegeystayaal warka subaxnimo waxa idin kaga imaanaya shabakada wararka ee kulmiye. Dalka Lebanon ayaa shan maxbuus waxay ku dhinteen shil gaariga kadib markii baabuurka ay ku baxsanayeen oo shil la galay. Maxbuusta ayaa ka mid ah tiro maxbuus oo ka baxsan xabsi ku yaala meel u dhow caasimadda Beirut. 69 maxbuus ayaa fursad u helay inay jabiyaan albaabka qolalka ay ku xirnaayeen sidaasina ay ku baxsadeen. 15 ka mid ah maxbuustaas ayaa gacanta lagu soo dhigay sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Lebanon. Waxaana mid ka mid ah maxaabiista xabsiga ka baxsatay dib ugu soo celisay hooyadii dhashay. Ugu dambeyntii gobolka California ayaa loogu dhawaaqay bando xilliga habeenkii ah kadib markay kordheen kiisaska COVID-19. Kororka kiisaskan ayaa lagu sheegay inay ka sarmareen bilihii hore, waxaana ujeedka bandogan lagu sheegay sidii looga hortagi lahaa faafida cudurka coronavirus. Guud ahaan tirada dhimashada xanuunka ee dalka Mareykanka ayaa sii kordhaya iyadoona haatan ku dhow 260 kun oo ruux, waxaana laga cabsi qabaa in tirada dhimashada ay ka sii kororto maadaama kiisaska maalin waliba la diiwaangelinayo isla markaana ay dad u dhimanayaan.